السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلان تيوا عنا وناكسن داود يال كسو دوادا ورك الصباحي هاي قميد يقو دبادا ساكا ان دين ديارنا وحا كميدا هل قما قلب الدقح او الشاقين محكمة ولكر الدونة مداحدة وقو سريسة دالك اولي بيثوبيا موسى سودي او كباق ان الرد مدحين الفرماجي ساقو سيكو لوقها اللي ودوين كحيران اي مقدشو اهل سنة اي الدولة دو نفاسي اسوق جردو سمراب حل الدورشاي كدعيزو doorashada madaxweynaha galmudug oo saay ka dhacaysa iyo qalaalaysa laga cabsii qabay inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb dawladda Soomaaliya oo ka badbaaday dabin ay u dhigtay Kenya ku saabsan arrimaha badda wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya oo Muqdisho ku kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo shaaca ka qaaday hadal xanaf leh oo uu ku weeraray madaxa dalka Al Shabaab madaxweynaha Soomaaliland oo midoobay Yurub ka dalbaday in la dhaxadiyo khilaafka u dhaxay mucaaradka iyo xukuumadda iyo qaramada midoobay oo eedan u jeedisay dalalka isku haya Libya fadlan diyaar noqon ku subscribe subscribe the YouTube channel kan hagaag media si aan kugu soo gudbino warkii ugu dambeeyay ee Soomaalida caalamka diisa kan hagaag markaan warkii fiisa waxaan ku bilaabayaa qalbi dhagax Cabdikariin Sheikh Muuse qalbi dhagax oo markii ugu horeysay warbaahin ku taala Muqdisho gaar ahaan caasimadda wareysi siiyay radio kulmiya ayaa waxa uu sheegay in dawladda federaalka ee Soomaaliya aysan raali ka ahayn inay raaligelin bixiso oo liiska argagixisada ay ka saartay jabhada WLF oo ka tirsan sargaalkaasi Cabdikariin Sheikh Muuse qalbi dhagax ayaa dawladda federaalka ee Soomaaliya 2017 waxay u dhiibtay dawladda Ethiopia isagoo ka tirsan jabhadii xurmo dirka ee Ethiopia dagaal kula jiray sidoo kale qalbi dhagax ayaa wuxuu ka hadlay hadal hore uga soo jeeday taliyihii hore ee hay'adda nabadgelyada ee sirdoonka qaranka NISA Abdullah Muhammad Ali Sambal oo shaqo kaga dalbanayay inuu caafis u fidiyo kaalinta uu ku lahaa waxana uu sheegay in halkaas hadal la aqbali karo uusan ahayn isla markaana uu ahaa mid ku jiray jeesjees waxa sidoo kale uu shaacu ka qaaday qalbi dhagax in uu cadaalada la kori doono madaxda ugu sareysa dalka ee u dhiibay Ethiopia siiba wuxuu si gaar ah u tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qalbi dhagax ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in uusan had iyo goor yeeli doonin in isaga uu cafis bixiyo waxaana uu shaac ka qaaday in cafiska isaga laga rabo ee gafka laga galay ay bixin karaan ama ay aqbali karaan shacabka Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyay dhiibistiisi waxaana ka mid ah hadaladiisa arinta sambalooshe sambalooshe inuu yar u yahay hadalkiisa dunuubta uu galay iyo waxyeeladii uu geystay iyo jilmooyinkii isaga uu galay inuu ka toobo keenay ilmo sambalooshe wuxuu dambi ka galay ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu dambi ka galay oo uusan cidna badbaadinin kulmiya radio mabaadiidii aasaasigeeda xaraasheed ummadda Soomaaliyeed 600 oo sano ku halgamays dadna ma uusan dhaafin marka aniga Cabdikariin ayaa haatan ku sugan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya halkaas oo muddooyinkii dambe uu deganaansho ku sameystay Alhaaji Sanatar Muuse Suud Yalxu oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in la rido madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoona si kul uga hadlay wadooyinka xiran ee Muqdisho arrimaha galmudug Muuse Suud Yalxu ayaa sheegay in loo baahan yahay hadii aysan soo laabanin madaxda haatan talada dalka haya ee ugu sareeya madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo guddoonada baarlamaanka guud ahaan xildhibaanada inay dhameystaan waqtigooda laakiin hadii ay doonayaan inay xog ku soo laabtaan la doonayo in gabi ahaanba haatan la rido oo laga hortago inay soo laabtaan Muuse Suud ayaa sheegay in dadka ku nool gobolkan Banaadir dawladda federaalka ee Soomaaliya waxba aysan u qaban oo dhaqaalahooda ay ku neesha waxana uu sheegay in gobolka Banaadir ay kaga guurayaan dawladda federaalka ee Soomaaliya Muuse Suud oo matala dadka Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Dhexe dad ka soo jeedo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dadka wadooyinka caasimada laga xiray canshuur laga sugayo sidoo kalena wali ay socdaan dilalkii loo geysanayo shacabka Muuse ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn inay si xirnaadaan wadooyinka caasimada ee Muqdisho cunaqbateen sara shacabka caasimada qaraxeen ay iska dhacayaan wuxuu kaloo ka hadlay arrinta Cabdirashiid Jaran waxana uu sheegay in qof u xiran dawladda oo xabsi ka baxsaday aan suuragal ahayn isla markaana dawladdu ay wado madadaalo iyo arrimo kale oo ruwaayada oo ay jilayso Muuse Suud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in taas hadii ay dhici weyso oo dawladda federaalka ee Soomaaliya gardar ay la timid ay iska difaaci doonaan dhinaca kale wuxuu ka hadlay arrimaha dhismaha galmudug waxaana uu sheegay in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay uga dartay dhismaha galmudug waxaana uu intaa ku daray in dawladda kolkeed tagtay magaalada Dhuusamareeb uu ku noolaa madaxweyne Axmed Cabdi Geel Xaaf oo xilliga ahaa madaxweyne laakiin ay ka maqnaayeen qaar ka mid ah deegaanada oo aysan gacanta ku jirin laakiin hadda wuxuu sheegay in dawladdu dhowr madaxweyne ay ka yeeshay gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanada ku dhow waxaana uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyr uu ku guuldareystay oo iska horkeenay dadka reer galmudug wuxuuna ku baaqay loo madax bannaanay shacabka galmudug dhismaha maamulkaasi
ولی ورکی گل مدوق ایان کوچو جرناي وحمان تلوگو وضع این گذاهم بگذار دوست مرا به حرمت مامور که گل مدوق لو خفتو دروشای کم قیهن اهل صنای معارت کاس و ایریه سدولت فدرال کسمالیه زمرا هانتان وحی شعب کم مقدسی گذاهم با شعب که جبران دهه اصلا حال هیان این دروشای چو کسب بیکر احمد عبد کاری قرقر دولت فدرال کسمالیه هر اوها وزیر کترسن گله وزیر ده هاتن او شرحت ام اول تو مدحونه گل مدوق تاس و ادوس لوجن اهل صنای ول جمعه ایسیدو کلام مشارحين تم معارضك أتاجن حلك مدحونا أفرت مشارحي كلا كما قلت له عبد الرحمن أدواء يصدق كلا وزير الدولة هر وزير الدعم جودها عبد الله وهري عبد الله سياسي كلي هذا أي أجبيهان تقاعد عيك قبل كده ورشة داس وحاس ساكن لجوه ذا أو لجوه سو ورم يا إن جودها مقرر لسماء أهل السنة حير هذا يكون شقيس اللي الحير إنجي أي رفيز كحرتين دولة فضلك اسمها لعيد مثلا وح لجوه سو ورم يا إنه هالجلك كده جودها مقرر ذا عاصمة هو هقل مدرج لسماء لو سمر بأي أمن قد قال له أتكي يدنا سكوسعد كدت قال له حكم مي أنت الدورشة وسعته أمن قد مقال هذا وحاسوق عيد ما كنت اسمه لترجع خلفتك ولا تناد إذا سيدوك العيد ما بوليس الدور ده فضلك سمالي حق على جيسي لين عكلا ورا اللي هالأيام شيء جي إما الحين سمالي محمد عبد الله يفرماج وتجد الدور ما كده دورشة عدي قال الناس سوء حليه تبى شوين كي قام بيلاه كلهم ديجانة الدور تقولت قل مدوك inta badan musharaxiinta mucaaradka ayaa hadda ku sugan dhul samareeb waxaana ay joogaa magaalada Galkacay halkaas oo maamul kale oo madaxweyne Axmed Duale Geela Xaaf ka yagleelay ay ku sugan yihiin oo ay ka eeclaaminayaan wixii hore ku soo koray arrimaha galmudug wararkeena soo aadan ayaan idin ku soo gudbin doonaa daawadayaal balse markan Kenya iyo Soomaaliya isla wararka galmudug gudoomiyaha baarlamaanka galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal ayaa sheegay in doorashada madaxweyne ay ku xigeenkiisa ay dhici doonto xilliga oo loogu talagalay oo saaka wuxuuna ku wargeliyay xildhibaanada in doorashada madaxweynaha ay ku xigeenkiisa ay dhici doonto waqtigeeda isla mar ahaantaan aan dib loo dhigi doonan wuxuu sheegay in doorashada ay ka soo qaybgali doonan xubnaha ka socda dawladda dhexe ee Soomaaliya doorashada ka dhacaysa dhul samareeb ayaa noqon doonto midii saddexaad oo madaxweyn lagu doorto waxaana laba madaxweyne iyo laba baarlamaan ay ku sugan yihiin gudaha magaalada dhul samareeb iyo magaalada Galkacyo markana Kenya iyo Soomaaliya maxkamad ku taalla dalka Kenya ayaa diiday codsiga in Kenya ay ka baxdo ka qaybgalka kiiska maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ oo ku saabsan muranka dhinaca badda ee kala dhexeeya Soomaaliya garsoorayaasha maxkamadda sare ee Kenya Kiani Mobonda iyo Robert Lima iyo ninkii yiraahdo Antonio Merian ayaa xusay in arintan ay dalbadeen codsiyaal loo raadinayo si hufan oo ah diblomaasiyad in loo xaliyo muranka badda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya kiiskan ayaa waxaa diiwaan geliyay qareena Kenyan ah oo gaaraya ilaa 20 oo uu hoggaaminayo Kimbi Muganga kuwaas oo ku doodaya in ka qaybgalka dawladda Kenya kiiska uu ka hor imaanayo dastuurka Kenya sababtuna ay tahay in go'aanka maxkamaddu wax ka bedeli karin xuduudaha Kenya qareenka kiiskan ayaa waxaa sidoo kale u doonaya in maxkamad sare ay dawladda Kenya ka joojiso inay hoggaansanto go'aan ka soo baxo maxkamadda caalamiga ee cadaaladda maxkamadda ayaa go'aamisay in Kenya ay ka qaybsi ahaato dacwad taala maxkamadda ICJ taa oo waxba iska bedelin Kenya ayaa ku doodayso in si kasaba noqoto in kiiskan laga dhageysto maxkamadda ICJ oo ay sheegtaan inay tahay mid adag oo laga yaabo inaysan xalin arrimaha siyaasadeed ee taagan taas bedelkeeda waxa ay aaminsan yihiin midowga Afrika ay xal u heli karaan dhibaatooyinkan taagan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay awood buuxda ku leeyihiin gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho isla markaasina iyagu ay maamulaan Sheikh Shariif ayaa tilmaamay in dawladda federaalka Soomaaliya aysan ka talin inta badan magaalada caasimadda ee Muqdisho isagoo taas sabab uga dhigay inay Al-Shabaab canshuur ka qaadaan dhammaan ganacsatada Muqdisho iyo qaar ka mid ah hay'adaha dawladda shabaabka maanta Muqdisho iyaga ayaa ka taliya oo dawladdu magaalada kama taliso xaqiiqtaas weeyaan canshuur ayay ka qaadaan ganacsatada bal hay'adaha dawladda ugu muhiimsan ayay canshuuraan ayuu yahay Sheikh Shariif Sheikh Shariif ayaa dawladda Soomaaliya ku eedeeyay inay lacagtii dalka ku bixinaysa sidii loo afduubi lahaa madaxda dalka oo horey u soo martay iyo siyaasiyiin kasto oo ku fikiraya in ay wax ka bedeli karaan doorashooyinka soo aadan dawladdu iyadoo dadka ay caynayso oo xoolihii qaranka ay ku bixinayso in la caayo ma doonayso waxaan warramaa inaan ka shaqeyno wixii loo dhismi karo oo dhismaha ummada Soomaaliyeed midayn kara ayuu Sheikh Shariif yiri madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa xafiiskiisa wuxuu ku qaabilay safiirka midowga Yurub ambassador Nicolas Marnes Martinez madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi ayaa xafiiskiisa wuxuu safiirkan kula qaatay kulankaas oo Soomaali u qaabilsan arrimaha midowga Yurub
waxaa kulanka laga hadlayay xoojinta xiriirka wada shaqeynta ee midowga Yurub iyo Soomaaliya iyo Soomaaliland ka dhaxeeya. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay taageerada loogu qaadayo ama loogu qaadi lahaa qoondada dhaqaalaha ee ay midowga Yurub ku taageerayaan Soomaaliland, samaran kale dardar galiyo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka u dhaxeeya mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland. Fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe the YouTube channel kan Haga Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka tiisa kale. Hagaag markaan qodobkii dibadda, qaramada midoobay ayaa shaaca ka qaaday in xad gudubyo hub ah uu wali ka sii socdo dalka Liibiya iyadoo ay jirto heshiis xabad joojin ah oo todobaadkii hore dhinacyada siyaasadda ay ku gaareen magaalada Berlin ee dalka Jarmalka. Warta xaafad kasoo baxay qaramada midoobay ayaa lagu sheegay in wadamada qaybta ka ah heshiiska nabadda ee 19kii bisha Janaayo ay wali wadaan hirgelinta ama aysan wali wadin dhaqangelinta heshiiskaas. Qaramada midoobay ayaa intaa ku dartay in dalka ku yaala waqooyiga Afrika ay wali ka jirto dhibaato ay mas-uul ka yihiin wadamo kale fikir duwan oo dhinacyo siyaasadeed ay isku hayo. Heshiiska xabad joojinta Liibiya ayaa lagu saxiixay dalka Jarmalka waxaana ka qayb ahaa 16 wadan iyadoo hay-adaha u ololeeya nabadana ay qayb ka ahaayeen. Hadalkan ayaa imaanay kadib markii todobaadkii hore mucaaradka Liibiya ay ku hanjabeen in ay soo ridayaan diyaarad walbo oo soo dumarta diyaaradda gudaha magaalada caasimadda ah Tripoli oo ay ka amar qaadan. Guud ahaan saaka intayan ku safmeeraya warkii subaxii Haga Media, tani war caankaani oo kale nabadgelyo.